قدس جاي نقول على يلوى إن أت سبسكرايب نو سارتان كبعدي كمبليل كان أت فورتان كبعدي لايك تن أت نو سارتان وليبا نوغود داشان لايك تا كبعدي شير نا أت ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا الشيخ ريمي جنال إن شاء الله وحال كان كبل أبانينا ريو ينكي إن شاء الله فسراد دودا هدو ألا يرهدو een riyada ugu horeeyso waxa ay inaga soo gaartay nolosha wax ka baro channel. Assalamu alaykum sheikh, waxaan rabaa inaad iga soo jawaabto su'aasha. Mar walba waxaan ku riyoodaa aniga oo galmo amal sameynayo sheekh cabsi ayaan dareemaya ii soo jawaab. Bismillaahi wassalaatu wassalaam calaa rasuulillaah. Riyada galmada ah badanaaba haddii qofta haddii adiga rag aad tahay qofta aad la galmoonaysay haddii qof oo zaaniyad ay tahay amaba xumaan lagu sheegayo iyadan billaahi ma fiicno ilaahay in badan ka magangal, waayo ii sheeg adiga shar iyo magaranaysahay masiibo ayay badanaaba ku furantaa. Haddii adiga qof wanaagsan adiga aad tahay oo ii sheeg adiga qofka aad ku riyootay aadan aqoonin, laba mid ayay noqon kartaa. Midda koowaad, haddii doob adiga aad tahay waxyaabaha doobka yacni riyooyinkaas oo kale doobka way arkaan, falaa ba'as, wax dhibaato ahna ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad xirsi xirkii iyo qur'aan aad ka tagtay shaydaan inuu ku helay ayaa ay dhici karta, amaba soomaalida waxay dhahdaa habar jin ayay dhahdaa ayaa dhici karto. Haddii laakiin adiga qof xirsi xirtay adiga aad tahay amaba qof xaasle adiga aad tahay oo qof wanaagsanna adiga aad tahay, waxay ku furantaa zanada amaba galmada xaaraamta ah, xaj ayay ku furantaa. Ilaahay ha kuu sahlo. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su'aasha labaad waxay inaga soo gaartay ubax cali. Asalaamu calaykum sheekh, allaha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday actively ingiriis miya mise qoraalkaa soo qaldamaa umalaynaya, dhibmale waa ogaan doonaa. Actively oo idhahayo akhriso alam nashrax ee maxay noqon kartaa, allaha ku barakeeyo. Adigana saasoo kale allaha ku barakeeyo. Gabadha la yiraahdo afwan way iga carartay, gabadh la yidhahdo ubax cali ayaan sheegayaa. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah waa su'aasha labaad. Ma kasi kari kulley waad ku soo celin doontaa. Actively waxaad ka wado ma sheegi kari, ingiriis ahaanay u qoran tahay, laakiin haddiiba qur'aanka akhrisa lagu dhahay alnashraxna lagu dhahay aad bay u wanaagsan tahay insha allah. Haddii hadda ciriiri adig aad dareemi doontid, haddii ciriiri adig aad dareemaysid ayaan ula jeedaa insha allah. Waasicnimo, qalbi wanaagsan iyo magaran nolol raaxa leh ayaad heli doontaa. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Alnashrax aad bay u fiican tahay. Su'aasha saddexaad waxaa inaga soo gaartay Luul Axmed. Maasha allah sheekh, waad ii soo jawaabtay jannada allaha ku geeyo. Aamiin, adigana sidaa kale jannada allaha ku geeyo. Waxaan ku riyooday bay tiri dhowr mar aabahay oo dhintay baa ii imaada. Ii soo fasir sheekh, jazaakallah. Aabahaaga qofka geeriyooday markii rii aad oo lagu arkaayo badanaaba waxaa lala hadlaya dadka oo nool ayaa lala hadlayaa. Aabaha caynkeed ku aragtay, qaabkaad ku aragtay, inoo soo celi. Wallaahu subxaanahu, yacni inoogu soo celi. Qaab fiican miyuu ahay? Muxuu ku dhahay? Hadal muu ku dhahay? Haddii adiga aad aragto laaziman waxbuu ku dhahay ama shakli buu lahaa, qaab ayuu lahaa, qaabkiisa noo soo sheeg. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su'aasha saddexaad waxay inaga soo gaartay Galeyr Saba Official.
السلام عليكم شيخ وحن كريودي أنيغو أو ميل فردو وحا إيغوصو مرايو يركالي أو عاديان أن غرانايو مهمدا وحا واي وحا أو واتي سحن أو كجيرو بريس إيو أت كالون أه بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله een riyadani een qof inuu dhintay inuu nool yahay nooma soo sheegin laakin waxaad ku riyootay bariis iyo cad kaloon ah een labadaba qof ee labada shayba aad bay u fiican yihiin irzaq waaye insha Allah hadii irzaq cariiri adi aad dareemaysay irzaq waasi ayaa ku soo socoto wallahu subhanahu wa ta'ala aalam su'aash afraad waxay ay naga soo gaartay luul ahmed baa ku soo celiyay subaxdii dhahday aabo oo dhintay marar badan ku riyooday maylul ahmed mahawa waa gabar saddexaad waa gabar afraad su'aasha afraad waxay naga soo gaartay luul ahmed aabo oo dhintay mar badan ku riyooday sheekh wuu ii yimaadaa ii soo fasir jannada allah ku geeyo marka hore adigna saas oo kale jannada allah ku geeyo waa mahadsan tahay aabaha oo dhintay markuu ku imaanayo tii hadaaye camal waaye muxuu ku dhahayay shakligu uu u yaalin inoo soo sheeg luulay wallaahu subxaanahu watacaala aclam su'aasha shanaad waxay inaga soo gaartay yaasmiin maxamed jazaaka allaahu khayr sheekh allah ku barakeeyo way noo soo duceysay yaaska adigana saas oo kale jazaakillaahu khayr aljazaa insha allah su'aasha lixaad waxay inaga soo gaartay gamir sade labaatan iyo kow gamir sade miya wallahu aclam sheekh waxaan ahay hooyo garoob ah waxaan ku riyooday ana oo kabo dhaadheer xidhan waan ku socon kari waayey waan bixiyey qodaxbaa igu muday sheekh allaha abaalkaaga janno ha ka dhigo bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah maadaama hooyo adiga aad tahay oona garoob ah meeshan waxaa lagaaga caddaynayaa qof waxaa jiro oo sokeeyo ah ama qaraabada ah oo magaranaysaaye aad ku sir qarsanaysid oo magaranaysaaye munaafuq ah kuu sheekeeya ayaa jiro marka isdaba qabo haddii qof ka shakisan tahay ay jirto war aad ku qarsatay kusii faafinaya ma fiicno qodaxda haddii kabaha ay kaasoo muddo waxaa la sheegayaa amaba laguu sheegayaa in rufiyaan uu jiro warkaasi qaadayo is ilaali wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha toddobaad waxay inaga soo gaartay ubax cali sheekh waxaa iga qaldamay abti waaye ha maasha allah baaraka illaahu fiiki gabadhii ay noogu soo celisay hadday actively ani aan dhahay abtigay ayay ula jeeday oo almashrax akhri dhahayo maasha allah aad bay u fiican tahay almashrax way fiican tahay bishaareyso qur-aanka lagu riyoodo suuradaha ugu fiifiican ayay ku jirtaa oo yacni magaranaysaaye waxaa waaye furuujulham yacni waxay cafwan yacni magaranaysaa waxay kaa faydaa hamiga iyo murugta iyo welwelka ayay kaa faydaa insha allah biidni illaahi alkariim culays ku saarnaana waa kaa degi doonaa alam nashrax hadiiba adigoo ma akhrisatay waa haddii adiga aa akhrisatay haddii akhrisa lagu dhahay ayada laazim wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha sideedaad waxay inaga soo gaartay faa-iza cadey waynoo soo mahadnaqday mahadsanid sheekh kheyr allah ku siiyo saas oo kale adna kheyr allah ku siiyo leyla cabdiraxmaan magacayga magaca baraveti adi iyo aniga iyo allah oo keli ah ley ina ogaanayaan rabaa riyada inteen kuugu soo gudbin karaa sheekh yacni waxay dhahday gabadhan liilo waxay leedahay waxaan rabaa ay dhahday arrin ani iyo adigii ilaahay bas isla ogaan rabno oo magaranaysaaye oo sir ah ayaan rabaa inaan kuu sheegto insha allah taleefonkayga ayaan hoos kuugu soo qorayaa kuugu soo qoraya meeshaas kala soco wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha sideedaad waxay inaga soo gaartay brik battle miyams battle waaye salaam sheekh waxaan ku riyooday aniga oo uur weyn caloosha dhanka bidix islaan xusulka
iigu haysaa. Si xun leh waa lay qabaa. Yacnii islaan ayaa xusulka dhinac bidix si xun iiga haysaa, waan la iqabaa. Laakiin meel islaan ma joogi, sheekh ii soo jawaab khayr allah ku siimana. Waxay dhahday, waxaan ku riyooday anoo uur leh oo weyn dhinac bidix naag xusul iiga taagayso ayaan magaranaysaa. Ku riyooday ayay dhahday, haddii adiga xaasla waa lay qabaa, dhahda soo maaha. Waa lay qabaa. Haddii adiga asxaabul haddii adiga ciyaal adiga dhashay, insha allah macno kale ayay noqonaysaa. Haddii adiga laakiin ciyaal la'aan adiga ahayd, meesha waxaa kaaga cad in magaranaysaa xasad uu jiro oo magaranaysaa sixir iyo wax ay jiraan ayaa meesha lagaaga caddaynayaa, oo magaranaysaa uurka ku diidan. Haddii laakiin uur adiga aad heshay oo magaranaysaa ama ciyaal adiga aad leedahay, xasad ama qumayo ayaa ku hayso, qur'aan akhriso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su'aasha sagaalaad waxay inaga soo gaartay Nimco Maxamed. Waxaan ku riyooday walaalkay oo dhintay oo la aasi rabo, kabacdi aan arkay isaga oo isrogaayo, aan hooyo ku idhi wuu nool yahay, aan farxay, aan farxad la ooyey dheh, aan farxad la ooyey. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadaani qofka nool oo haddana dhintay soo noolaaday insha allah, haddii qof kaa maqan uu jiro safar ku maqnaa aad sugayseen, nabad ayuu ku imaanaya. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su'aasha tobanaad waxay inaga soo gaartay Cumar Shariif. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo gurigayga deedkiisa jiifo baa roob igu da'ay, dad ii dhowaana kuma da'in, samada ayaan fiiriyey, inta halkaas roobka ka yimidna, yacni meesha roobka ka soo baxayna, meeshaas waa fahmi la'ahay. Ala ayi xaala, roobka raxmad waaye, hadduu daad wadanin, roob hadduu kugu da'ay, insha allah cudur ku haya ayaa kaa zuuli doono, shaqo la'aan ku haysa ayaad heli doontaa, mashaakil ku haysta ayaa kaa furfurmi doono biidhnillah. Haddii laakiin roobka daad uu watay gurigaaga, daad uu soo galay, keligaa le daad ku qaaday, imtixaan ayaa jiro. Ii sheeg adiga, is ilaali. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su'aasha 11aad waxay inaga soo gaartay Ayaan Cabdi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday nin aan mar hore kala tagnay iyo ilmaheena oo meel wada fadhino, dhexdeena waxaa yaalay faynuus daaran, waan wada faraxsaneen, ii fasir la ima qabo, ninkana ma wada xiriirno, niyadaydana kuma aan haynin mahadsanid. Maasha allah, gabadhana waa gabad riyooyinka taqaano waaye, waayo waxay og tahay haddii la dhihi lahaa, hadday dhihi lahayd niidan ku hayay ama waa sheekaysana, xadiidu nafsi waaye. Laakiinse hadartan ma aha, insha allah bishaaro waaye, laba mid un bay noqonaysaa insha allah. Ninkii hore haddii markaad kala tagteen, haddii adiga sabab aad u lahayd ninkii hore ciyaalka kaa dhalay, ku yacani sabeen ku xir, raalligelin samey ayaan ula jeedaa. Raalligelin samey, ma garanaysaa nin ninkaas kaaga fiican ma jiro, nolol cusub ayaad samaysanaysaan, waadna ma garanaysaa ku liibaanaysaa lagu leeyahay. Haddii laakiin asaga asbaab uu u lahaa haddana uusan ku rabin, ama ma garanaysaa afaarahaagu uusan ku jirin insha allah, oo ninkii hore ku wanaagsanaa laakiin isaga le ma garanaysaa waxaan ay ka timid, ninkii yacni nin ayaa kusoo doonan doono oo ma garanaysaa noloshaada shidi doona, macnaha noloshaada ayuu shidi doonaa. Waan ku bishaaraysanaysaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su'aasha 12aad waxay inaga soo gaartay Riyaan Cilmi. Waynoosoo magaranaysaa duceysay aamin ay nala dhahday, waa mahadsan tihiin. Gaamiir Sade, maasha allah wuu nagu soo celiyey. Su'aasha 12aad waxaa waay liibaanta media TV. Sheekh, waxaan ku riyooday qofa aqoon iyo qof kale oo isdagaal, yacni dagaal maa ka wada, isgalayaan, isdagaalayaan maa ka wada,
mise yacni isdhexgalayaan ayaad ka wadaa, waa fahmi waay. Haddii isgalayaan aad ka wado, ii sheeg adiga, ma fiicno, cadow baa jiro oo meelaha kaa marmaray, laakiin aad u taagdaran ilaahay kaa qabto. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su'aasha 13aad waxay naga soo gaartay Cali, Cali yare oo fashiyal. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, kheer Allah ku siiyo. Waa Cali Nuur. Cali Nuur Yusurow miyaa? Waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay iyo rag kale oo sumac qur'aan subac ayaa laga wada umaynaa, subac qur'aan akhrinayaan, marna aniga oo madaxweyne farmaajo la fadhiyo oo la sheekaysanayo ee sheekh dhowr jeer ayaan kusoo gudbiyey ee iisoo fasir biliis. Maasha allah, laba riyo waayaan umalaynaya. Midda hore oo aabbaha subac qur'aan ku jiro, insha allah aabbahaaga wuu nimcaystay. Ii sheeg adiga qur'aan in badan garanaysa ay u niyeyso hadduu alla yidhaahdo. Culimada qaar inkastoo isku haysto yacni waalidiinta qaar yacni culimada qaar waxay isku haystaa wixii waalidiinta qur'aanka loo akhriyo, qaar waxay leeyihin waa gaara, qaarna waxay leeyihin ma gaaro. Qofku unbuu ku egyahay waxay usoo daliishadaan. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, khaasatan imaamu shaafici ayaa kamid ah usoo daliishanayo. Qofku qur'aanka akhriyo unbuu ajarka uu ku egyahay. Culimada qaarna waxay dhahdaa qofka markii magaranaysa uu akhriyo isagu yacni ajarkii uu helay wuxuu u hibeynayaa qofkii dhintay, markaas waa gara ayaa la yidhaahdaa. Ala ayi xaal, aabbahaaga insha allah hadiibu Cali Nuur Yusurow haddii adiga aad tahay, insha allah waxaan rajaynaynaa Duq Yuusuf Sheekh Ibraahim in uu magaranaysa ahlu janno yahay ayaan rajaynaynaa. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Midda kalenta ee farmaajo adiga aad la fadhisid qof madax ah, qofkii la fadhiyo ku riyoodo jaah iyo saldanad iyo magaranaysaaye boqortonimo ayuu heli doonaa. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su'aasha 14aad waxa waaye naga soo gaartay Yuusuf Cabdullaahi. Asalaamu calaykum Sheekh, ayeeyaday ayaa waxay ku riyootay islaan ay saaxiibo yihiin oo dhimatay, ayeeyo oo dhar duug ah wadato oo ka dhuumanayso islaanta si aanay ugu arag dharka duuga ah oo ay wadato, ayeeyo. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dharka duuga ama dharka jeexjeexan riyada lagu arka, mootida lagu arkaa, ii sheeg adiga, waa laga fiican yahay. Waalidkaaga ayeeyada wax ma u bixisaa? Wixii aad ugu riyootay ayaa jirto. Waalidkaas ha la ogaado waa ayeeyo ama ayeeyada hooyo ama ayeeyada aabbo, waxay ahaatabo ayeeyaha laga warhaayo. Aad bay magaranaysaa, ii sheeg adiga, waxay idinkaga baahan tahay sadaqo in loo bixiyo. Sadaqada si toos ah ayay u gaartaa waalidkaagu waay. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su'aasha 15aad waxay inaga soo gaartay Axmed Cabdirasaaq miyaa ka soco. Waxay dhahda, asalaamu calaykum Sheekh, walaashay ayaa aabbo oo dhintay aragtay, wuu qurxoonaa maasha allah, wuxuuna u dhiibay weel caano dhammaan caano dhannaan a laga wadaa umayn dhammaan waaye caano dhannaan ku jiraan, kalarka weelkana bunni uu ahaa. Insha allah waalidkaaga duu qurux badnaa aad, insha allah waxaan u rajaynaynaa ahlu janno inuu yahay. Camalkaagan insha allah waa wanaagsan yahay, camal fiican. Haddii adiga xoogoo yacni adduunyada kaa hortimid, waad liibaani doontaa biidhni illaahi. Laakiin ii sheeg marba, haddii qofka mawtida ah raashiin amaba caano iyo lagu riyooday sadaqaha loo bixiyo. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su'aasha 16aad waxay inaga soo gaartay Mire Cabdi. Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday maamo darisnahay oo dhimatay oo cunto qof igu dhiibayso, markaan qaaday waxaa lay dhahay qofka wuu dhintay, qofkana ma aqaano waxaan ahay gabar la qabo ayaan ahay.
qofka dhintay haddii adiga aad taqaanid qofka dhintay sadaqa u bixi waxaad ugu riyootay ayaa meesha jirto waxaa laga yaabaa markii uu noolaa dadka isugu dhow inaad ahaydeen wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha 17-aad waxay inaga soo gaartay xurmo khadar whatsappkan kaaga soo weydiiyey sheekh iga soo jawaab anoo uur leh dhakhtarkiina jooga ilaahay baryaayo inuu foosha ii fududeeyo wiilna isiiyo haddana caawan ku riyooday sidii oo kale anoo uur leh dhakhtarka ma garanayo gargaran maayo dhakhtarka garan maayo aan joogo laymana qabo inan ayaan ahay walle alle ayaan kugu dheershee ii fasir dhowr jeer bay igu soo laabatay insha allah haddii ilaahay adiga aad baryeysay uurna adiga aad leedahay dhakhtarna adiga aad tagtay insha allah adkaarta badi haddii aad dhasho insha allah biidn illaahi alkariim gabar aad dhasho adduunye ayaa ku furmi doonto haddii wiil adigaa dhashid xoogoo imtixaan aad heli doontaa waadna ka gudbi doontaa biidn illaahi hadduu allu ku roon yahay wax weyn ma aha haddiiba adi lagu qabin oo uur adiga aad ku riyootay insha allah kheyr ayay noqonaysaa xoogoo murug iyo culays ayaa jiro ilaahina wuu kaa baabi'in doonaa wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha 18-aad waxay naga soo gaartay haboon cabdi asalaamu calaykum sheekh habeen dhow life aad aheed su-aalihii jawaabtii ma helin waa haboon habeenkaas habeenuu ahay dib ha igu celinin insha allah mar kale ayaan si life ahaan aan usoo gali doonaa waadna ka bogan doontaan dhammaantiina insha allah laakiin su-aashaada ma xasuusto hadda ii soo qori leed waa arki lahay insha allah su-aasha 19-aad waxay naga soo gaartay saytuun xaaji deer asalaamu calaykum sheekh jazaaka allahu khayr aljaza ayaa dhahay waa mahadsantahay adigana sheekh aniga waxaan ku riyooday aniga iyo wiil aan dhalay iyo dad badan oo meel joogna meeshiina daad biyo badan nasoo hareereeyey dhulka marba in ay go'ayso oo biyaha raacayaan wiilashii aada bay u dheer tahay daadka iyo dhulka marba kula go'ayo ukhti ma fiicno insha allah in badan ilaahay bari in badan ilaahay tuuk wallaahu subxaanahu watacaala aclam in aanan faahfaahinin dad dhegaystayaasha ka mid ah ayaa ma garanaysaa nagula taliyey wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha 20-aad waxay inaga soo gaartay brike battle ma lagu soo celiyey asalaamu calaykum sheekh waxaan ku riyooday anoo dhex taagan bad meel ay ka gurtay ayaan taaganahay jamalka gadaashiisana ilmo ku dheeldheelayaan badina soo gugcayso waan cabsaday intii aan bixin waan kacay waana igu soo noqnoqotaa riyadaasi insha allah waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa xirs xirkaagu uu yar yahay in badan ilaahay bari inuu ilaahay waxyaabaha xun uu kaa xijaabo waayo badda oo soo fatahmayso cabsida lagu riyoonaayo ma fiicno wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha 21-aad muna cadow maxamed asalaamu calaykum sheekh dhowr jeer kusoo weydiiyey laakiin macal asaf igama aad soo jawaabin ukhti haddaba magacaagu waan sheegay haddii arki lahaa waa sheegi lahay
ma ogi ma garanaysay ma aan arkin saas oo kale waxaan ku leeyahay aniga macal asaf ayaan ku leeyahay su'aasha 22 waxay naga soo gaartay siman 111 salaamu calaykum sheekh waan ku salaamay khayrna allaha ku siiyo sheekhow waxaan ku riyooday shan dadayda oo garabka ah mise shan dadayda yarista ayaan ku riyooday dhinacyada oo ku jiraan dhilqo iyo baranbaro wallaahu subxaanahu watacaala aclam bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah dhilqaha iyo baranbarada iyo waxay ka mid tahay astaamaha magaranaysay cayuunta iyo magaran xasadka iyo jinka ayay ka mid yihiin ilaahay ha kaa xijaabo in badan ilaahay bari xirs xirka badi adkaarta badi wallaahu subxaanahu watacaala aclam axibaa'ii fillaah su'aasha 23 waxaa waaye umu cabdallah asalaamu calaykum sheekh waxaan ku riyooday wiil aan garanayo oo meel kalaab camal joogo haddana calaamad kiritaanka xiran calaamad kiritaanka xiran okay calaamad kiritaanka ah in lagu riyoodo ma fiicno iimaankaaga dib u fiiri haddii qof saxan adiga aad tahay ii sheeg adiga ehelkaaga dib u fiiri haddii adiga qof galabgalab aad tahay adiga ayaa halis ku sugan ilaahay in badan bari towxiidkaaga jadiidi wallaahu subxaanahu watacaala aclam su'aasha 24 waxay naga soo gaartay amjad tuu ibraahim sheekh waxaan ku riyooday mas madow insha allah maska madow waxaa lagu fasiraa sixir inuu jiro ilaahay ha kaa xijaabo in badan ilaahay bari oo ma garanaysaaye ii sheeg adiga in badan ilaahay bari adkaartana badso wallaahu subxaanahu watacaala aclam su'aasha 25 faadumo cali asalaamu calaykum sheekh waxaan ku riyooday dhowr mar aayatulkursi anigo oo akhrinaya aayatulkursiga way fiican tahay haddii xanuun ruuxi ah ku haayo waxaa lagu leeyahay aayatulkursiga akhriso oo badso haddii kalenta ma aho aayatulkursiga aad ku riyootay qof ahlul iimaan ah qof ahluldiin ayaa tahay iimaankaaga allaha kugu zaa'idiyo wallaahu subxaanahu watacaala aclam su'aasha 26 waxay naga soo gaartay waa ka xumahay israac cabdulkariim asalaamu calaykum sheekh allaha ku xafido waxaan ku riyooday dhowr jeer anigo oo dhalaayo ilmo mataano ah waan ku soo celcelinay ilmaha mataano haddii la dhalo way fiican tahay ii sheeg irsaaq badan iyo kheyr ayaa kuu soo socdo ilaahay kuu sahlo wallaahu subxaanahu watacaala aclam su'aasha 27 waxay naga soo gaartay suhuur bintu suhuur sheekh ii soo jawaab waxaan ku riyooday ninkayga oo naag kale guursanayo haddii shakigaas uu kugu jiray shakigaas ayaa keenayo haddii shaki uusan kugu jirin hadduu guursado dhib ma laha ilaahay ayaa u baneyay haddii awooddiis ay tahay ha guursado faraha iskaga qaad laakiin adiga sidaad kusoo jiidan lahayd yacni falkeeda gal boqoltookana waa sheeg haddana waa ku celinaynaa nimanku waa sidii shimbirta oo kale shimbirta haddii oo magaranaysaaye la quudiyo la irsaaqo way kuu joogee haddii la juujuubo la cadaadiyo way kaa buube marka ninkayuu kaa haadin ayaan ku dhihi lahay wallaahu subxaanahu watacaala aclam su'aasha 28 waxaa waaye zaciim zilan magacyada qaar waa dhib badan yihiin im sorry haddaan si qaldan ugu dhawaaqay asalaamu calaykum sheekh mahadsanid adigana saasoo kale mahadsanid waxaan ku riyooday aniga oo qof dumar ah aan aqaano idhahayso dhaawac ayaa lugta iga gaaray ee igu tuf shukran maasha allah adiga waxaa laga yaabaa laba lee waaye haddii qof mu'min aad tahay tuftaada ayaa daawo ah qofkii xanuunsan ku tuf amaba ma garanaysahay wax ku weydiisanaya haddii kale adiga ayaa xanuunsan isku tuf ayaa lagu leeyahay wallaahu subxaanahu watacaala aclam
labaatan iyo sideedaas insha allah ayaa maanta ilaahay noo fududeeyey intaan mar kale aan kulmi doono intaanan ka bixin waxaan idinka hilmaamay like-ta badanaa ma saartaan qofkii daawad hadduu like saaro ii sheeg adiga wax ma kaa dhibayso insha allah intii aniga oo loofka aniga aan saaray ayaan uga soo jawaabay yacni 30 qof ha ahdaano 30 qof ugu horeeyo ayaan isku dayaa inaan garanaysahay aan garanaysahay usoo jawaabo marka intaan ayaan garanaysahay markii aniga aan galay intaan ayaan loofka saaray hadduu alla yidhaahdo haddii aniga aan kaa tegay kas iyo maa kaagama tegin haddii aniga ma garanaysahay tookada dambe iigu soo celi 30 hore si aad u gashid iigu soo celi haddii aan taada kuusoo fasirina insha allah hadduu alla yidhaahdo ajar allah naga siiyo sidaad jeclayd haddii aan kuugu fasireyn falilaahi alxamd sidaad jeclayn haddii aan kuugu fasireyn haddee ma garanaysaay ii sheeg adiga naftaydii shaydaan bay ka ahaadeen oo ma garanaysaay saas aad ogaanaysaan waxaan haleeyeyna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.